حكومه دوله deegaanka Soomaalida iyo jabhada wadaniga ah xurinta ogaadin iyo onalif ayaa cadeeyay inay labada dhinacba diyaar u yihiin fulinta heshiisyadii ay onalif la gashay dawladda federaalka Itoobiya hadaba taayadoo laga duulayo fulinta heshiisyadii jabhada onalif iyo dawladda federaalka Itoobiya ay magaalada Asmara ku kala saaxiibeen ayaa waxa kulan wada yeeshay maamulka dawladda deegaanka Soomaalida ugu horeeyo madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Umar cabinetkiisa iyo hoggaaminta onalif hadaba markii uu soo dhamaaday shirkan ayaa waxa warbixin naga siiyay wasiirka xafiiska maamulka ee dawladda deegaanka Soomaalida mudane Xasan Maxamed Xuseen iyo hoggaanka cilmi baarista ee onalif mudane Xuseen Maxamed Nuur kulankii maanta aan yeelanay dawladda deegaanka Soomaalida oo hoggaaminayo madaxweynaha deegaanka mudane Mustafa Maxamed Umar iyo madaxweyne ku xigeenka mudane Aadan Faarax iyo dhinaca kale xubnaha mas-uuliyiinta sare ee jabhada onalif ayaa waxaan kaga hadalay sidii loo xoojin lahaa arrimaha nabadgelyada iyo deganaanshaha deegaanka looga wada shaqeyn lahaa arinta iyadaasi wada jir ah oo walaalnimo leh looga wada shaqeyn lahaa pointiga labaad ee aad looga wada hadlay waxaa kamid ahaa qaabkii loo dhameystiri lahaa processkii nabadda ee ay soo bilaabeen dowladda federaalka iyo xubnaha jabhada onalif heshiiskii lagu saxeexay magaalada Asmara ee waddanka Eritrea sidii loo sii dhammaystiri lahaa ee looga sii yeelan lahaa wadahadal dheeraada iyo gudiyo loogu sii samayn lahaa hawshaasina ay u iman lahayd goorteedii ku habboonayd iyo goobteedii ku habboonayd ay usoo degi lahayd iyo aad looga wada hadlay hawshaasina waxay noqotay mid si boqolkiiba boqola laysula qaatay ujeeddada ugu weyn ugu wadnaa waxay inaan siino warbixinno gudiyadii isku dhafka ahaa ee ka shaqeynayay arrinta ku saabsan xasilinta iyo amniga sugudeeda iyo ciidankii onalif ee yimid dalka sidii maaratay loo jaheyn lahaa arrimahaasaan ahayd waxa ugu badan inaan maaratay warbixin ka siino runtii waa wax ilaahay lagu mahadiyo weeye maanta in gobolka Somali State uu noqdo model maaratay ay Itoobiya oo dhan ay tiraahdo maaratay waa wadanka waa meesha kaliya ee xasiloonida ka jirto iyadoo aan ogsoonahay inuu ahaa meesha kaliya ee loo soo qaato qalalaasaha iyo saan la socono wadankan Soomaalida ay degto tan iyo intaan anigu xusuusanahay ninkayga weyn hadda xareystay weligiin wuxuu ahaa wadan ay ku jirto maaratay ay ku jirto xukun military uu ku jiro ahaa oo aan curfew iyo saaran yahay maanta hadii aan markaan model u noqonay xasiloonida iyo amniga waa wax ilaahay lagu mahadiyeyo waa wax laga shaqeeyay weeye sidoo kalena waxaa xarunta madaxtooyada dawladda deegaanka Soomaalida ka dhacay kulan lagaga wada hadlayay sidoo ciidanka jabhada onalif lagu soo wareejin lahaa dawladda kulankan ayaa markii uu soo dhamaaday waxaa faahfaahin inaga siiyay wasiirka xigeenka xafiiska maamulka dawladda deegaanka Soomaalida mudane Cabdirasaaq Sheekh Cabdiraxmaan Said iyo hoggaanka xigeenka maamulka iyo howlgelinta jabhada wadaniga xurinta ogaadin iyo onalif mudane Daahir Xasan Tabuuji shirkaasi wuxuu ku saabsanaa arrimaha ciidanka jabhada wadaniga onalif loo yaqaano xaaladoodu halka ay marayso xeryahay ku sugan yihiin warar badan oo aanu ku kala qaadanayna information ku saabsan xaaladda guud ee ciidamadaas ayuu ku saabsanaa xaqiiqatan shir wuxuu ahaa si fiican la isugu fahmay wixii lagu hadlayna dhammaan la isla wada qaatay ayuu ahaa waxaan ognahay jabhadii iyo dawladdu sidii heshiiska uu dhacayba laba dhinacba heshiiska uu wada qaateenba in howlahoodu maalma meel ay soo istaagaysay tanna kulamadii hore ee lasoo qaban jiray qayb ka mid ah unba ahayd waxaana xoogga sii saarahay oo keliya tahaa ciidamada jabhada ee ku xareysan shanta xere ee jabhada iyo dawladduba ay isla qoondeeyeen ay isla qaateen xaaladda guud ee ciidamadaas ku sugan yihiin iyo sidii waxa weeyahan tiimkii la diray warbixintoodii wixii kasoo kordhay aanu isla wadaagi lahayn iyo sidii aan u dadagarjin aan uga dajin lahayn wajigii kale ee lagu sii gudbi lahaa soo ururinta ciidanka iyo sukeenta ciidanka jabhada ee loogu sii gudbi lahaa talaabadii ku xigtay oo ahaa sidii ciidamadaas loona qaramayn lahaa iyagana xaaladooda si fiican loogu kurgeli lahaa nin walba iyo rabitaankiisana loogu taxgelin lahaa guud ahaan qashir wuxuu ahaa la isku fahmay hadda waxaanu meesha isugu nimid maanta oo ay ka soo qayb galeen runtii dowladda deegaanka hay-adihii amniga dhammaantood iyo dowladda federaalkuba runtii ay wasiirka madaxtooyadana uu shirgudoon ka ahaa in arrimihii dhammaystirkoodii ayaanu maanta ka hadlaynay si aada u qurux badan ayaanu iskula qaadanay
سيدي عيدن كاس شنت حر لو حريي هي قوة كلبا وحيليه ظروف فربضنا أوجارة وادجرنا سعيدا ملكو حريسان باهديسة سيدي باهديسة أنا لورا ما يشتري لها هشيس كي هراء الله جلنا رنتي لوه رجل لها أوه إن أي كان قريب نقدان عيدن كنبت جليه ديجان ك أي أبشرن سيكون كهرباء أوه هاي عيدن ك وجود من هي ديجان كأنه حدنا سيدي عيدن ديجان نقدان مدول بنا وحيابها أوجار كالله فير لها سعد عباس علي ستار تي في جيجا.